xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga ucud maxamuud cali haystarmaac oo waraysi gaara ku siinayay xeebta batalaale magaalada berbera telefishinka star t v ayaa waxa uu ka hadlay kulankii uu madaxweynaha somalilan xajka kula yeeshay wasiiraddii ka socday xukuumadda soomaaliya. waxaanu madaxweynaha somalilan ugu baaqay rabaax cali hayste inuu caddeeyo mowqifka uu ka lahaa kulankaasi, sidoo kalena uu shacabka somalilan raalligelin ka siiyo kulankaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan meeqaamka somalilan u qalmin meel ka dhacna ku ah. horta marka hore waxaan ambaaraynaynaa sawirka uu idinla galeen wafdigii madaxda jamhuuriyadda somalilan ee aad soo dhigaysaan facebookyada, ninkaale kiiniyaan u digayaa ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu isla sawiro. waxaanan leeyahay madaxweyne waa qalad aad gashay ka raalligeli ummadda reer somalilan iyo inaanay dub u dhicin xaran baad sheegaysaa akhira inaan heshiis ku ahayn. ummaddani diyaar uma aha in la sawiro oo sawir beena la sawiro. ummaddani diyaar uma aha, waxaanay diyaar ugu ahayn nimanka halkaynu ognayaan kala taaganahay in maanta ay yidhaahdaan midnima loo ooman yahay. waa kaa madaxweynihii ma khiyaamay inagu wadeen sacuud arabiya markay xajka kugu marti qaadayeen? ma inaa isa salaantaan ayay kugu wadeen. nimankaa waxaanu kala taaganahay labada soodaan ciidan baa la dhex dhigi jiray iyaga kala ilaaliya. halkaynu ku aragno dagaal baa inoo dhexeeya, mid siyaasi a inoo dhexeeya, mid xabadeed baa inoo dhexaysa, mid islaamnimaan meesha oolin. sidaa daraaddeed derbigaad jabisay madaxweyne dhaawaceeda wuu ku haystaa. waa tii shalayto aad ku cambaaraynaysay. waad ogeydo salamaan maxamuud aadan khayriyada waad igi ogaa wixii kaga dhacay maruu xamar soo hadal qaaday. shalayto ciriga lagu cambaaraynayay ama xusbiga mucaaridka ee waddani baa lagu cambaaraynayay, hebel bay halkan ku arkeen. adigaa ku cambaaraynayay faysal cali waraabaad shalay ku cambaaraynaysay, cigaal baynu ogeyn wixii idin kala qabsaday. sidee ku dhacdaa ummadda maanta adigoo madaxweyne u ah oo ay ku doorteen inaad sawir la soo gasho oo ay maanta dunida ka iibiyaan midnima loo ooman yahay? ma qaadan karayno. waxaan u sheegayaa qolada reer xamar farmaajo iyo maamulkiisa shikhsigu doona ha ahaado mid soomaaliland ka soo jeeda oo dhuuni qaata ha ahaado iyo mid kaleba ha ahaadee adeer cumar cartaa tegey, cabdiraxmaan tuur baa tegey, jaamac yaraa tegey, ka dareewa ka bilaa macnaha ahee la yidhaahdo bahalkiibaa xamar ka hadla, inanka yaree itoobiyaanka ahee ra-iisul wasaaraha sheegtay inuu soo kuxigeen sheegta waa ka mid ah. maaha shikhsi taga ama shikhsi ay ninisa salaaman mid qadiyadda somalilan wax ka beddelaysa. sidaa daraaddeed waxaan ummadda somalilan u sheegayaa war shalay wixii maamulka maanta jiraa ay ku caayayeen raggii hore ay lahaayeen xamar baa ay la socdaan. siday ku dhacday innagaan heshiinin siin la yidhaahdo salaan aan iyo ahayn laysa salaamo oo sawiradooda maanta lagu dhaleeceeyo inaanay somalilan jirin ma qaadan karaynaanu leenahay, ma qaadan karayno. madaxweyne u caddee ummadda reer somalilan annagoo xusuusan xukuumaddu inay u madax bannaan tahay oo loo sharciyeeyey inay wadahadal la geli karto oo aan weli laga noqonin waa lala geli karaa, laakiin tan wadahadal may ahayn, waa khiyaamo qaran. waa tii farmaajo lahaa hargeysaan imanaya ee salaan saacadaa in laysa salaamo uu doonayo yidhaahdo waa maamulka iyaga iyo annaga gudaha iyaga xalilanayna. khiyaamadaasi waa khiyaamo qaran. madaxweyne wixii aad kaga baxayso hawshaasi adigay kuu taala. sidoo kale waxa uu jawaab adag ka bixiyey ramax cali hayste qoraal uu bartiisa twitter-ka soo dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda soomaaliya mr bayle. ee raggii xamar joogay ee inoogu daraa oo bayle number one ka yahay ay twitter-kooda ku soo qorayaan cid waliba way u ooman tahay soomaali weyn bayle, waxaan leenahay kuwa u ooman annagu ma nihin.
haddaad adigu u ooman tahay guryahaaga kamaad dhisateen Hargeysa iyo Buurimi iyo Jabuuti kamaad dhisateen xamartaa joogtaad ka dhisan lahayd nin shaqo tegey baad ahayd shaqa meesha ku geysay inaad ku eegataabay ahayd inaad faragelin Soomaaliland u adeegsato sawira madaxweynaha wada gasheen waan ka xumahay waxaan leenahay ninkii lahaa xoolaha Soomaaliland xamar waraaqa looga soo qaato waa ummaddani waxay ka dagaalantay markii horeba maxamed cabdillaahi soo fariiste star tv magaalada berbera